دولة الصومالية ayaa 48 saac gudahood u qabatay inay mowqifkooda ku cadeeyaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Gadow oo hore ugu magacaabay Axmed Madoobe gudoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan waxaan leeyahay meel dhaxo la istaaga ma jirto waxaan rabaa waxa garoonka diyaaradaha Garbaharey ka degay mas'uuliyiin ka socda dawladda federaalka sidoo kalena uu qayb ka yahay gudoomiyaha gobolka Gadow Cabdullaahi Shimbir markii halkaas gaareen gudoomiyaha gobolka Gadow ayaa la hadlay warbaahinta waxaana uu sheegay inay heestaan 48 saac kaliya gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Gadow cidii aan ku cadeeyay mowqifkoodana in dawladda federaalka iyo isaga oo maamulaba ay tallaabo sharci ka qaadi doonaan ila daawarta in yaro hadalkiisa kamid ah waxa kale oo inaan mahadceliyo ciidamada ADMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqeynayo si weyn oo xoog badanna u soo dhaweeyay imaashiyaha iyaga uga qayb qaatay amnigana wax ka sugay wada shaqeynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ADMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan inta kadib waa wareysan doona waxaan rabaa hal kelmad inaan iraahdo gudoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan waxaan leeyahay meel dhaxo la istaaga ma jirto waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina cadaysta anagu maratooraydeena ana idin xukumo insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkay cidii kale hadda meel kale waxaan qaltaageysana soo dhawaadaan leena wixii aad ku gurtaan insha Allah waan arki doonaa ayagana waxaan leeyahay meel dhaxo la istaaga ma lahan